مسؤولين وهجمين يوم دحونا حد ولد دجان كصومالي ده مدن مصطفى محمد عمر أي جاري دج مدة سلحات إيه قبل كإرر سيوجو كورجلان حالا دنولد بلشدة آجاسي شعب كدج مدة يعني سوين أسود ويا مسؤولين تا مدحونها وصعود الكنية يكون هليان مسؤولين هير ديغانها وكمديها وزير كحافيز كمارينتا خطر تمسيبوين كمدان أحمد ياسين شيخ إبراهيم يا وزير كحقين كحافيز كعافماتك مدان محمود محمد عبدي هيا ديغيستي تبشوين كشعب كدق مدى سلحات أبار بأن أدوكتهين أو تجد كإذن سوى مرساء يا جرتا ديالا آم بدن باهب بدن وجرتا وحاكلة حكومة مموغة راشن فرب بدن وصعودا abaarahaas oo farabadan oo biyo iyo leed iyo maxaan ku dhahay jidad iyo maxaan ku dhahay waxyaalo badan baahi farabadan oo lagu dhigirin ilaahay baa wax buuxiye yaa jirta aadna waaridin ku faraxsanahay madaxweynaha dawlad deegaanka iyo wufooda la socota waan ku faraxsanahay maanta degmada salaxaad taagan anaga oo aad u faraxsan oo soo dhaweynayna boqolkiiba boqol baahidanadana inaan allah raxmaanka iyo asagaba inaan u sheegano u taagan qoraxda sidaa darteed waxa weeye baahida meesha ka jirta dad iyo duuyaba way saameysay biyaha ugu daran haweenku eega markay fiidki ka caan barkood eega inay maqan yihiin baa laga yaabaa inay togo ku maqan yihiin habeen wax seexda ma laha haweenku meel waxaan ku dhahay biyo jirta oo loo kacana way ciriiri bay tahay laga hido oo kale eega loo dira maxaan ku dhahaa booyada rafaad badan baa iyaduna ku qabtaa boqolkiiba boqol waxa weeye waxaan ku soo dhaweynayna madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wufuudiisa inay ku soo dhawaadaan degmada salaxaad waxaan maleen hadda ka hormuuna iman intii uu madaxweynuhu jiray marka farxad darteed buu hadalku iiga gogo ahayaa soo dheeran sugaynay ahayd aad iyo aad baan marka koowaad idinku soo dhaweynaynaa degmada salaxaad waxa weeyaan waxaana rajaynaynaa inaad wax ka bedeli doonto hadduu rabbi yidhaahdo abaarta waxaan la qabnaa degma deegaankaanu la qabnaa abaarta iyo dhibaatada taagan waa tu rabaaniya deegaankaan la qabnaa lacagtii wayna soo gaadhay loogu talagalay dadka oo waa la siiyaa bulshada wareegeedii baa hadda ku jirtaa raashinkii kii gurmadka ee degdega ahaa iyo kii abaaraha caadi ah labaduba wayna soo gaadheen labaduba shalay toole qayb baa la qaybiyey darha toole qayb baa la qaybiyey maalintii ka horeysay qayb baa la qaybiyey ilaahay hadduu il jufa il kalu furaa tii ibni aadanka ilaahay nagu soo dhiibaana soo gaadhay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin madaxweynaha ayaa ka jawaab celiyey tabashooyinka ay qaar ka mid a shacabku soo bandhigeen waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee noo muujiseen shacabka sharafta leh ee degmada salaxaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogno oo aan indhahanaga ku arkayno baahiyaha jira ee shacabka iyo tabashooyinka jira ee shacabka intaba oo si qoto dheer aan rajaynayno inaan odayaasha iyo maamulka degmada labadaba kala hadallo ujeeddada safarka iyagu waxay ahayd inaan soo indhaindhayno dhibaatooyinka jira baahiyaha jira iyo ilaa iyo hadda qaabka wax looga qabanayo iyo waxa dhiman ay tahay in lasoo xoojiyo marka runtii wardhafoorbu ku yaalla baa la yidhi degmadani taariikhdii ay soo martay iyo dhibaatooyinkii ay soo martay iyo hadda baahiyaha ka jira waxaan u malaynaya way ka muuqataa iyadoo degmo taariikhiya degmooyinkii ugu horreeyey ah haddana maanta kolley isheeda waad aragtaan hadday noqoto dhanka laydhka jidka caafimaadka waxbarashada biyaha waxyaalaha laga hadlaya waxa liya asaasiga aha weeye ee ay ahayd in mar hore maaragtay laga shaqeeyo insha allah haddii aa la yidhaha abaarahan markay naga baxaan waxaan xoogga saari doonaa inaan ka mira dhalinno ballanqaadyadii hore ee jiray wixii kale lagu sii daray inaa lagu sii daro ay ugu horrayn doonto biyaha jidka laydhka iyo isbitaalkii afartaa xoogga in la saaro maadaamuu aag go-doona uu yahay shacab fara badan iyo xoolo dhaqato fara badan ay ku nooshahay mas-uuliyad gaaraan iska saaraynaa dadaal fiican waa la sameeyey iyo ka fikir laakiin sidaan ugu talagalay badankooda uma fulin laakiin waa la dhaqaajinayaa hadda insha allah roobkaas ay naga xiga roobkaas marka ugu horreysa uu do-o inaan dhaqaajinaan rabaa yaan rabnaa dhinaca kale arrimaha baahiyaha abaaraha saad idinku sheegteen bilow fiican baa jira waxaan isleenahay bil kale aynagu hadhay haddii aa la yidhaha oo roobkii inooga dhiman roobkii rajada aan qabno inuu imanayo sida caadiga lagu bartay bil baa inoo harsan bisha in guntiga dhiisha laga dhigo oo dabada la yska maro oo shacabkan gargaar fiican loo keenana waan ka shaqayn doonaa haddii aa la yidhaha waxaa ugu muhiimsan waxa weeye hadda in taxadar laga sameeyo dhanka isticmaalka biyaha inta badan bisha u dambaysa ee abaarta ama bisha ugu horreysa ee roobka waxaa dhacda
شوبن بيوت بادلاع شوبن بيوت بادلاع وطلق أبارته وحي كسو بدبادي سيقل أفتا شوبن بيوت كاس وحي كوي مادا تحدر درو مادام بيه قواب ساعي نقونا يان وبيها العب يان بيه نظيفة اينا هين مادام وطلق تركيسو دعيفة يو وشعبك اي صوت دعيفين لبدا رموضو اسبرسة وحي كانان اينا انو لادان عضو رد الله سيدا دردد وحان دخول الدر دار ما يباهيها بيها يجريدنكو مسكح دكوها يا إنه بيها إسكا كاريسان حتى كاريسان وفرين عافيمات